waxaa marar badan aad looga hadlayay doorasho qof iyo codo iyo sababaha ay ku iman karayso. Doorasho qof iyo codo waa laga hadlaa 2016 doorasho qof iyo codo laga hadlayay. Waxaa la isweydiinayay amnigu ma loo saamaxayaa, ma lahayaa tirakoob 4.5 see looga tegi karaa, qabiilka iyo ma iskeeni karaan. Su-aalahaasoo dhan waxay ahaayeen kuwa taagnaa. Waxaa loo dibdhigo la yidhi 2016 doorashadu markay dhacdo intaasoo dhan aan saxno, qabiil aynu ka tagno 4.5, tirakoob aan samayno, deegaanada aan xorayno, dadka hala tirakoobo, axsaab hala diiwaan geliyo, oo halu wajarra qodobo badan oo noocaasaa la tiriyey. Aan isweydiina maxaa ka qabsoomay. Waxaan odhan karaa inta aynu isweydiinaynay hal tallaabo oo laga qaaday ma jirto, bale waxaan ku baraarugnay markii ugu dambeysay in 2019 la isweydiiyo 2020 oo la yidhaahdo doorasho qof iyo codo seenu qaban karaa iyo ma qaban karaa, iyadoo xaaladda amni aan garanayno. Waxaad ogtihiin 2017 lana baashir la isugu tegay, waxaa laga hadlay amniga qaranku kayfiyadu uu yeelanayo. Waxaan isugu nimid baydhaba, waxaan ku heshiinay ciidan amni qaran in la dhiso oo weliba tiradiisa la cayimin, oo ay ku jirto 32,000 oo booliisa daraawiisha ay ku jirto, booliska caadi uu ku jiro, heer state iyo heer federaala. Waxaa loogu talagalay lagu heshiiyey in la dhiso ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban 18,000 oo tayeysan. Ciidanka intaa leeg haddii la dhisi lahaa oo waqtiga iyagaa lagu talagalo oo aan ka shaqayn lahayn, waan hubaa amni soomna dariiqada loogu talagalay iyo mandatekeeda iyo sida ku bixleed waa ka shaqayn lahayn, laakiin ma aysan dhicin. Xaaladda amnigu waxaan odhan karaa waa midda ugu adag ee maanta waddankeenna hortaalla. Aniga oo qeexaya culayska shabaab nagu haystaay inuun ahayn mid iyaga kartidooda, tayadooda iyo kwalitigooda midna ah ee ay tahay annaga ducfi naga yimid, shaqo xumo naga timid, shaqo la-aanaynu qaban weynay iyo annagoon u diyaarsanayn waxa aan ka hadlayn inaan ka rusheegno. Haddii aan la samayn karaynin markaa, oo ayna dhici karaynin in la qabto oo waddankii shabaab laga xoreeyo oo hawl kale la galo waddankii mas-uuliyadda dowlad heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ka saaray waxba laga qaban waayo, waxaa adkaanaysa xulumka iyo riyooyinka fiican ee ay dhallinyarada soo diyaarisay iyo macadku diyaariyeen ka jawaabisteeda. Inaan ka jawaabno aad bay noogu adkaanaysaa, waa nagu adkaanaysaa jawaabaha inaan bixinno. Taa macnaheedu waxa weeyaan heshiisyadii aanu xilligaa galay oo aan filayo inuu prime minister jooga maanta Xasan Cali Khayre oo ahaa markaa prime ministerka, waxa ugu horreeya oo ka mid ah inaan ciidamada heer state loo aqoonsado ciidan inay yihiin ciidanka amniga qaranka, oo ciidamada daraawiishta heer state la siiyo xuquuqda ay leeyihiin kuwa SNA-du, la siiyo qalabkooda iyo hubkooda iyo rasaasta u baahan yihiin. Waxaa lanagu yidhi soo diyaariya waxaad u joogtaan xilligan iyadaa inta idiin joogta. Waan garanayaa istaydyadii markaas joogay waxay wada gudbiyeen baahida ciidan ee loo qabo, iyadoo markaa ay u timid dowladda 80 container oo rasaas oo loogu talagalay in ciidanka Soomaaliyeed lagu hubeeyo oo shabaab lagula dagaalamo. Ma aysan dhicin ilaa hadda dalabkii xafiiska Xasan Cali Khayre yaalay, I think Roblu kusoo wareegay, madaxweynaha la weydiinayaa, guuleed baa la weydiinayaa, nothing else, halkaasay ku dhammaatay. Ma aysan noqonin markaa dagaalka shabaab ee aan doonayno inaanu gallo iyo kayfiyada aan rabno inaanu gallaay waxay noqotay mid annaga nagu eg, oo ay leeyihiin dowladdii federaalka ahayd annagii isteedyada ahayd idhab anta warabuka faqaat ilaa innaha una qaacidu, annagu halkan aan fadhiyaynaayo orda idinku shabaab la dagaalama, iyaguna ay ku mashquuleen waxaan maanta maslaxada iyo midda dalka midna aan ahayn. Waxay gaadhay sicir bararka baydhabo ka dhacay inuu saameyn ku yeesho oo jidka baydhabo iyo muqdisho 90 kilomitir ay u furmi waayo, iyadoo intaasoo ciidana aan sheeganayno oo mushahar qaadanayo. Waxay noqotay in la iloobo wixii dhabta ah wax lagu qaban lahaa. Haddaynaan middaasi waxa ay tahay ee dhabta jawaabteeda aynaan ka bixinin oo aynaan isu sheegin, shirarka markii la isugu yimaado war fiican baa la isu sheegaa, waa la isqanciyaa, shaaha la isla cabaa, bakeeriyada la isku dhuftaa, waxaa la isu sheegaa wax waliba inuu horumariya. Halkaa ay taalaa lagaga tagaa. Mas-uuliyaduna inta badan waa leebalay kala leedahay.
أنا واحد نسوي قرار لنا لكن مسؤولية ده أنت بدل وتقبل دولة فضلا الكعس كله هذا أنا ذي راهذا شو بلان وهاي استعداد أيه بدل يجي شبابك ما ترى دولة فضلا الكع واحد نسوي قرار أو تأكل عيدنا مركز الغرة يا أبو لما كن ينحي طوانكي بدحين حاسة وقت يجي وانقري يرساس كله absolutely لما يلكرني إن كبرن أفرت يلا بقو بعض بعيداً كدراويش تجبل على يجوعان والدولة فضلاً يا أمسوم قاركون حتى عين اللي تجون يا كل قط يجوعان أو ما نو الدعوة عيد مشاء إليهن أو دعوة نجد دعوة ما يدم على إلا قاضي مقدس الله قاضي هلو كم ترت أمسوم تأي ترى هذا أسنة بن قاضي نا يكن دراويش تعم قاضي وأنا وح ما نو البتجوته أو دعية إذن أنا إذا ودي ويل دعوة مرك من القاضي من القطرو waxa uu ku dagaalamayo iyo askarinimadiisa iyo dagaalka uu shabaab kula jiraa maxay noqonaysa waxa nasiib darro noqotay markii ugu dambeeyay ciidankii dagaalka noocaas ku jira ee forum 209 ilaa waqtigaas magaalooyinka hadda ugu amniga badnaa ee daawo ee gobolka gedo gacanta ku haya ee saaha in loo aqoonsado inay yihiin shabaab iyaga laftirkooda oo intay dawladdii la dagaalanto ciidankii turki ku soo toobaray iyo ku qadar laga keenay iyo ku jini laga keenay loo keenay kuwan aan la dagaalana iyadoo la fiirinayo iyadoo la eegayo marka masalix yar oo siyaasadeed iyo dana laga leeyay billaah aleekum anaan doonayn inaan ku sii dheeraado ma waxay idin la tahay maanta ciidanka banaanka jooga ee Jubaland ee daraawishta ah ee dagaalkoodi iyo xadkood waxa uu ay gaareen in la yiraahdo maanta waxaa laga ilaalinayaa Kenya ciidan loo diray xuduud laga horeynaya in ka badan 700 oo kilometir baan Kenya xuduud la leenahay kilometirka inta ay la leenahay 5 kilometir miya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haram cad iyo gorgor iyo shabeel intii la isugu geeyo yaa kiya laga difaacaya iyadoo 4000 oo Kenyan ay joogaan 700 kilometir in ka badan oo xuduudana ay jirto yaa intaa shacabka Soomaaliyeed waxa loo sheegayaa waxba la xoreynaya Kenya loo galay waxa kale oo rabaa inaan idin sheego waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanan ahayn qofkii ya difaacayo inaan ahay Soomaali jinsiyadiisu Soomaali tahay waligeena jinsiyad kale maana qaadan waxa la yiri dawladda Soomaaliya waxay Kenya u jirtay xiriirkii ay lahayd oo maxay ula jirtay Axmed Madobe waxay ku soo qasbeen in arintii doorashada uu si kale uga hadlayo lagu jijoobayo iyadoo xuduudka inta leeg aan la leenahay Jubaland kuma laha Nairobi wakiil siyaasadeed ama qunsuliyad matalaya ama safaarad matalaya safiirka hadda ka horreeya Jamal baan ka wada hadalay waxaan ku leeyahay haddii wakiil samaysto xuduudka inta leeg aan la leeyahay luqadii iyo ciidankooduna ay jeeraan waxay imej xumo ku noqonaysaa safaaradda Soomaalida ee Nairobi joogta sidaa daraadeed waxaan rabaa safaaradda in xafiis la naga siiyo oo danaayaga aanu ka fashilno anoo diidaya inay u muuqato safaarad kale inay tahay waxay dawladdu isku khaladay waxa iyadoo xaq u leedahay waxaan xaq u leedahay bad baana ka hadlin oo xuduud baana ka hadlin oo ima khusayso oo 20 goor baan ku celiyay oo waa federal issue wixii iyagii Kenya ka dhaxay inay ka hadlaan bay tahay laakiin in derbiye kale lagu warwareegay wax sax ma inta markaan ka soo gudbo waxa hadda aad looga hadlayaa Ilaahay ha laga cabsado balanta ha la fuliyo inaan doorasho qabanno oo wadankani doorasho uu galay waa mas'ala meel looga wareegaan lahayn laakiin doorashada la qabanayay waxaanu nidi waa in xisbiyo iyo musharrixiin iyo tartan xora iyo kalsooni iyo inta la muujiyo haddii ay noqoto inaan anigu isku cabiro oo aan u qiyaaska qaato oo aan ugu sameeyo there is no means marka doorasho sidan iyo sidan loo qaban karayo waxaan rabaa saaxiibka inaan u sheego balantii aan galay ragii ila joogay way joogaan waxa laga yaabaa marka balanta laga hadlayo cidda ugu badan wax laga sheegayo saddex faktor baa la sheegaa laakiin Jubaland baa ugu muhiimsan oo arrinta gadaal la soo hadal qaadan
maalintii aan kismaayo xamar ka degayay waxaan international community ee saaxiibadayba u sheegay shirka inaana gelin inta xalka gada laga gaaray. Saaxiibada waxaan isla qaadanay niyo tagada waa la xalin doonaa taguud ba asal iyada aan ka shaqeyno. Guddiga loo saaray waa la soo dhaweeyay. Maalintii dambe waxay gaadhay haddana inay meel fog naga kala tagto oo lagu kala tago. Saaxiibaday waxaan ku yidhi laba qof baa hadda ka fadhida iyo saddex midkooda, nimanyo waxaan doonayaa anu shirkan inaan ka baxo sababtoo uma arko wax laayiqa inuu meesha ka socdo. Waxaa la yidhi walaalow annagaa gelayna shirka, annagaa idinla qabanayna, annagaa kaala shaqaynayna, waxaan doonayna inaad fadhiisato ood midka guud ilaalisa ka gaaro aan u soo noqonayna. Waxaan ku yidhi niyo haddaan ra'yigayga soo jeediyo armaan loo qaata inay xumaan kale igu jirto. Taasaa waxay keentay markaa inaan qaato inaan fadhiyo shirkii oo weliba si furan oo xalaal ah doodayda aan uga bixiyo, aan uga hadlo oo aan u sheego. Saaxiibaday markaan la dhameeyey middii aniga ila jirtay, nin waliba tii la jirtay wuu ka baxay, bannaanka isaga baxeen. Lama odhanin hal qof, muuna odhanin garoortaadu waa imise. Waa la qaybiyey deegaanadii, state walba laba goob doorashada loo sameeyey. Jubbaland waxaa laga dhigay laba gobol oo jubbada dhexe iyo jubbada hoose oo Kismaayo iyo gobolka Gedo oo ah Garbaareeya. Ma waxaan xaq u leeyahay state ahaan inaan qabto doorashada gobolka Gedo ka dhacaysa oo maamulkeedii lagu soo celiyo oo amnigeedii lagu soo celiyo, mise waxaanahay mid ka duwan kuwa kale oo state-yada kale inta labadooda doorasho qabsadaan? Yaa fikirka suuqa wareega lalay Axmed Baaballan ka baxayo waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu qaato 16-17 gadaa ii sheega macnaha ay leedahay. Ha cadeeyo qofka ogaa ballantaa inaan galay, madaxweynuhuse waa musharax, doorashuu ku jiraa 16 kursi hadduu qaadanayo, maan doorashada iska dayna faraha badan iyo sanaaduuqda la dhigayo iyo axsaabtan iyo nimankan indhaha cadcad ee wax sheeganaya musharaxiin baanahay oo xisbiga intiwadaanka kacaanka Soomaaliyeed. Intaan qoranno hal xisbi cafan raalli ahaada, intaan qoranno hal xisbi oo xisbiga intiwadaanka kacaanka Soomaaliyeeda oo 86 u noqono oo sanduuqii jaallaha ayaan daloolin iyo kii buluuga ah ka dhigano, baan doorashada madaxweynaha ugu baarakeyno. Waxaan maanta diyaar u ahay oo aan la qarinaynin saaxiibaday isteydyada kale min hal magaalo inay ka tagaan oo madaxweynaha la siiyo, aniguna aan Gedo ka tago madaxweynaha aan siino, inta kalena aan qabsano. Haddii kale waxay noqonaysaa xuquuq loo siman yahay inay noqoto oo anigu saaxiibka Axmed Qoorqoore uunan dhuusabareeb iyo gaalkacyo ku qabanin, annaga Kismaayo la igeynin oo la odhanin maya Gedo waxaa la siiyey meel baa lagu bixiyey. Waxaa intaa weelisa uu fadhiyaa madaxweynihii Xasan Sheekh 2016 bil gudaheed baan laba goor shiray. Maxaa loo shirayey? Masale inta ka yar baa la isku qabanayay. War haddii la yidhaha shir la isugu soo noqonayo oo khaladkii lama saxayo oo doorashaan qabanayna oo Puntland iyo Jubbaland bulalahaas iyo inta kala qabanaysa, xagee lagu lisayaa? Maxay noqonaysaa doorashadaas? Yaynaan noqonin kallatii naqadad qasi lahaa oo wixii aan soo maray intaan dib ugu noqonno raadkeenna yaynaan u baabiina dib. Oo waxaa maanta dowladdii wakiilkaa waxaa jooga guddoomiyaha aqalka sare, waxaa jooga aqal ee baarlamaanka, waxaa jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, intiina mas-uuliyad baa idinka saaran. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dadka Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin inay wada hadlaan oo heshiiyaan. Waxay ku fiican yihiin wixii lagu wada hadlo intii la isu yimaado in khaladka la isweydiiyo. Waxay ku fiican yihiin in la yidhaaho war maxaa inaga khaldamay oo la saxo. Waxay ku fiican yihiin in bil walba mar la isu soo noqdo oo la isturxaan bixiyo. Haddii aad iska wadanaysaan guddoomiye baarlamaan, cafwan guddoomiye, waxaad weli ka shaqaynaysaan iyadoo baarlamaankii waqtigiisii dhammaaday inaad maanta xeerar ka shaqaynaysaan. Ra-iisul wasaare saaxiibkay Mahdina waxaad moodaa inuu joogo January
سيدي فبر ورسدي دادي لما كنا يتضوي طبعا كيو شروع عصبي حار عصبي كاش غيري أن كسرنا قلنا دلكني وعكما صوماليا حقي كاتين ما حيت هاي ورحقان هاي سنارت شالي ركتا كان عسقا لك على الدروال لما عابي شباب كان عسقا على الشرمة قبل سنة كرتان كل لما عابي إن ليش وين حكونا وريا مشي ينكرت ما شباب وضع حكومة سنة حكونا دورشتان اسكو هاي سنة سمحيت دورشتان اسكو هاي سنة وامع وابا الله حكومة وض قنبان هاي الله حكومة أمي صوم لعي قولت ككوشلتو لنا وديين ايسو دولة نبدا اننا مدعسين وكادقنا صوماليا وحان لها وحيمانت الدولة نبدا اذو كوشلتان كوغوسان كوغوسان وحي الدولة نبدا اذو كوشلتان الاس غلعيو وحان ديار واهي انان وحكستو تنازل او دولة نبدا صوماليا دعان سمعي وحان مالين تاسكوين مدحوين وحان عبد الله فرماج وريا وان كل انسان ناسي والبوحبين الله لكن انت تكب على بروسيسكا كامبين كايا كوتش ورادي دولتي بروسيسكا شو مدحويني جريز الوزاري يوك حيان كيس اي بروسيس كوتشران كوان انداع عظيم حيو فردي اليوم بحي قوانا ان كشق اينو ان دب غصو ان نقولو رالي هذا رالي هذا مقفرة إنها إنا جمدي ها حسوستو سغاشن يو كودي ها حسوستو سغاشن يا لبادي ها حسوستو باهدي يا بركعية دباتدي إنا قد عمي ها حسوستو داد كينا مالي بالله حسوق أيو ها حسوستو قنع سدي إنا لبادة عشور الله قاضي ها حسوستو دباتد مانتي إنا وطالة إنتا مركان حسوسان إن دولة دمدة الصومالية وحيكو جرتا نبط كالوريد دور شافر تسنا ومرد على لنكو سي شرف لو كتو هذه اللي قل عليها أول شهر قبل كتشة ولا ولا شقي، لكن هذا أنت عينك بدرسي ووريتو، وحبلا باين جاه الله بي، وحن ربع صاحب هذا إني ما كان مشرحين تا، إيش فردين؟ ما لين أنا هاد وكسر علم كان هجارسينين، دولة دولة واحد كي ما كان جرتها، هاد لو أنا إلي وانسوع علم كلام منا وحيل وانا قنايس. aan wada ilaalinno aan isku qabsanno aan guriga isku dhaxlayno laakiin shaariic aan ka ilaalinno dhibaato iyo mushkilad aan laga soo waaqsan doon qolada kursiga ku fadhidana waxaan leeyahay wuxuu yiri quraanka oo dhamaan qana ka akhrisan ma haya kaaba hadaan istooratan oo subu xisaan oo la diraawaan in diinamaad fuufsan ma garanaysan aan dadka isku wadno aan dawladnimada ka shaqeyno waxaan hor yaalla aynu garanno culayska hor yaalla aynu wajahno maanta garow dad badan baa isugu yimid way qaadi kartaa inta dheerada magan aanu yeelno haduuna mahdi oran kara madaxweynaha waxa la madaxweyno anoo afka ku hadlaya dadka reer Soomaalida fadhidii reer Puntland anaa kugu marti qaad inaad noo timaado wadankaagi aan wadanka xalkiisa gaarna nooymo oo waxa la yiri koosaar garow loo wada joogay waxaan wada ognahay aan noqoto oo yeyna inagu dhamaan January haday bilaabato way dhamaanaysa rag baa tirsanayo kursi oo xaqanayo February 8 baan sugeynaa February 8 na process aan isku ognahay hadaan la qaadin bari buu tagayaan aan ka taxadar wadankan inuu la dib u noqon aad baad u mahadsantiin salaam alaykum